in ardaydaasi iskooda ay u tageen magaalada muqdisho waa sida hadalka u dhigay doorashada kaas waxay ahaayeen kuwii aanu baasaboorka Soomaaliland aanu sameeynay aanu anagu noolka ka bixinay diyaaradda aanu sameeynay way bixeen kontonkan kale ee hore waxay ahaayeen waiting list baahayeen ayaanu in baasaboorka Soomaaliland lagu bixin baan ogaanay kadib waiting listkii waxay ilaalin suga iyaga oo sidii ka sugina ayay arday halka noogu yimaadeen arday waxaan ku niri waa sugeysaan ma sugi karnay bay ilaadeen waalidiintii baa noogu yimid waalidiintii bay halka noogu yimid anagaa xamartagino raadsanayna oo liiskiina waan haysanaa oo la soo dejiyey xafiiska imtixaanaadka lagu soo dejiyey waalidiintii baa qaatay liiskii halkan aan kula shaqnay waxaan ku niri jooga inta aanu ka helayno kool turkishka oo soo baxay leeyin ama waxba idin diyaaray leeyin waxaan ku niri markaa qarax baa dhacay waxaan ku niri ardaydii traffic baan isku ogeyn traffickiina uu nagu dheeraaday oo dhici weyday markaa cidda ma halka u dirayna ma jirnay waxaan markaa ay konta kala soo ogolaado inaan barbara ay diyaarad soo fariisato ama Hargeysa la idinka qaado ayaanu idin habaynaynaa waalidiinta halkan inoogu yimaadeen waxay iska soo saareen saddex nin waalidiintii saddex waalida oo ilaa maanta aan kula hadlayo xamar ku sugan saddex waalidka ayaa naga raacayna iyo ardayda iyaga iskood isku habeeyey iyaga iskood isku habeeyey marka waxay ahayn wait list bay ku jireen laakiin final ma ahayn oo soo bax lama oran wasaar ahaana warqad maanaanu siin ama cadayn maanaanu siin turkishkuna lama soo hadal wait list bay ku jireen marka wax loo diyaariyo sida 12 arday ka midka imika wax loo diyaariyey inaga suwiika baxayno habeynayno oo kale ayaa ahaayeen marka iyaga iskoodu baxay waalidiinta waan uga dignay sirka wasaaradu marweysar saan cabdi aadan uga digtay waxay ku tiri cid aan mas-uul ka nahay ma jirto mar labaad aniga lafsirkay waa qariyay ku yimaadeen waanu ku shirnay waxaanu kuri arrinkaa ma qaadan karna idin ma dirayno waanu cadaynay iyagaa disishinka gaaray waalidiintii iyo ardaydii wasiirku waxa uu sheegay in uu ka digay in ardayda reer Soomaaliland ay tagaan magaalada Muqdisho isagoo sheegay in tallaabadaasi aanay ogolaan doonin waxaan ahaa aan mas-uul ka nahay in aanan u diri doonin meel aanaanu security-giisa iyo wixiisa aanaanu damaanad qaadi karin shaabada ogsoontiinba ixtiraafka ka soo kow oo ixtiraaf la-aanta haysata soomaaliland ka soo kow dalka soomaaliya iyo soomaaliland shaabada ogsoontiinba waa laba dal oo jaara oo kala duwan oo laba dala marka ardayda aanu anagu aanu wasaaradda waxbarashadu ay maamusho ama shahaado Soomaaliland ahi waan u diraynaa xamar oo aanu leenahay halkaa u fadhi ama halkaa u sidaa fadhiisay dhici mayso mana dhicin dhicina mayso madaxweynaha dowladda kubeelgaarka